صديق آدن علي أفيان كعيدن كبوليس كسوماليا أي شير جرائد كقبتي حرونتا هي أدى دن بباريستا إي سي أي ديدا أي كغهرلي أرينتا نين لوسو قبتي دي الوضريت كدعي دولات كمقدشو أويس عبد الله عبدي أو أي عيدا مدى بوليس كقبتين قال كعيو أي أفيان كوحا أوشيغي إن عدالة لمرسين دونو مر ورباهنتا كلاهد لي حرونتا سي أي ديدا عيدا كبوليس كسوماليات ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Usmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8 bishii July 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeelaha Sheikh Ibrahim ee deegaanka Garas Baaley 5 ruux 5 kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa hoggaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo booliska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha fariin waxaan ummada Soomaaliyeed u cadeynaynaa in dambiilihii haybtiisa lahayo oo fal dambiyeed gala uusan marnaba ku dhumaaleysan karin geyiga qaranka taasna ciidanka booliska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa eedaysane Aways Cabdullaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17kii bisha maanta ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ku geystay sidaad u jeedeen Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhidhamiyo waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay fal dambiyeed geystaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay gacantana lagu soo dhigi doono law cadaaladana la waafajin doono haduu Ilaahay yiraahdo bishan ayay ahayd kadib markii ruuxaani uu weeraray guri ay taalay tacsi isla markaana uu rasaas hubiyay taasi oo sababtay geerida shan ruux Suleyqa Siman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.